السلام عليكم ما أنت وحين وكهلنا قصة أدو عجيب بدن قصة داني وحا كورمني نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وحا نجري وحا جري أمده إذن كهرجي سدحنن أيا بحدي أيا قوصو على وحا كجميد روب أدوين ومهيغان أه كدب وحا إيقالين قد كي مركي إيقالين قد كي وحا كسو أدمي لقح وين أو آن لقب بحكرين سيوال بمركي أريحين وإلقا جنوين سدحنن وحا إيجرهدين ilaahay ayaan ku dhaaranay gudkaan kama bixi karno ee qof walba amalkiisa banaa ee uu ilaahay dirtiisa u sameeyay ilaahay aan ku barino si uu ilaahay dhagaxa naga faa'iido midkii koowaad ayaa jiray ilaahayow hadaad ogtahay waxaan lahaa la waalid oo waayeel ah habeen waliba caano ayaan u soo lisi jiray habeen habeenada ka mid ah waa aan ka raagay waxaan ugu tagay iyagoo hurdaya anigoo sida caanihii aan sii rabay kadib waxaan ka raahsaday in aan hurdada ka soo kaciyo waxaan dul istaagnaa ilaa uu waaga ka baryo iyadoo ilmahayga iga dul oynayaan gaajo darteeda waa aan sugay ilaa waaga uu ka baryo anigoo ka raahsanaya in aan ka soo kaciyo hurdada kadib markii ay soo kaceen ayaan siiyey caanihii ilaahayow camalkaasi suubanaa iyo baarinimadaasi adi darteeda haddaan u sameeyey ilaahayow dhagaxa naga fayid dhagaxina in yar ayuu faydmay midkii labaad ayaa yidhi ilaahayow waxaa jiray shaqaalo aniga ii shaqeeya shaqadii markii ay ii dhammeeyeen waxaan siiyey mushaarkooda mid ayaa ka tagay mushaarkiisa kadib mushaarkii markuu ka tegay lacagtii waa aan ku shaqeeyey xoolo badanna waan ku sameeyey kadib muddo markii ka soo wareegatay waxaa ii yimid ninkii ka tegi jiray mushaarkiisa waxaana ugu yidhi isii lacagtii hadda ka hor aan kaaga tegay waxaan ku yidhi xoolahan oo idil adigaa leh ee qaado ninkii ayaa yidhi war ha igu jeesjeesine kistii lacagta aan kaaga tegay oo mushaarkayga ahaa ee xaqa aan u lahaa ee isii kuuma jeesjeesahay ee hantidan oo idil waxaan ka shaqeeyey mushaarkaada ee qaado ninkiina hantidii oo dhan waa uu qaatay kama uusan tegin wax yar ilaahayow camalkaasi suubanaa dartaadii haddaan u sameeyey ilaahayow dhagaxani naga fayd dhagaxina in yar kale ayuu faydmay ilaa ay ka arkaan cirkii midkii saddexaad ayaa yidhi ilaahayow waxaa jiray gabar inadeerteyda ah oo aan aad u jeclaa maalin maalmaha ka mid ah nafteeda ayaan u doontay waana u tegay anigoo doonaya nafteeda kadib gabadhii waa ay diiday waan ka tegay waxaan soo qaatay 100 dinaar kadib gabadhii way isu kay dhiibtay kadibna waa u dhowaaday waxaana damcay waxaan inaa ku sameeyo kadib markii aan u dhowaaday gabadhii waxay igu tiri ilaahayay ku untay ka baq gabarnimadeedana si xaaraan ah ku jibinin kadib hadalkii igu tiri waa uu ii saameeyey allihii unteyna waan soo xasuustay gadaalna waan uga baxay lacagtiina waan ugu soo tegay ilaahayow camalkaasi suubanaa dartaad haddaan u sameeyey dhagaxani naga fayid dhagaxa kastii ka dhinnaa waa uu ka faydmay haddaba waxaad ogaataa camalka suuban oo khaaliska ah istutus aan ku jirin ilaahay dartiisa haddaad u samayso mar unbuu meel kaaga soo baxayaa waxaadna ku heli kartaa janno haddaba aan ku dadaalno camalka suuban oo aan ku jirin wax istutus ah oo khaalis ah ilaahay dartiisana loo sameeyo mar walba waa faa'iido waxaana lagu muteystaa jannada walaalaha ku xiran janalka abdixakiin bro videogan haddaad ka hesheen waxaan idinka codsanaynaa janalka inaad noo laag garaysaan aad sheer garaysaan sabskribena aad dhahdaan mahadsanidiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you.